musharaxa kulmiye deegaanka doonaha ka soo jeedo waa igu waajib inaan taageero anigu aniga waa igu waajib inaan taageero jumiyaha ee qoontiga ee barakaayaasha Soomaaliland Cabdi Kareen Xaniif oo hadalka jeediyay munaasabad loo qabtay musharaxiinta gobolada galbeedka Soomaaliland uga sharaxay xisbi xaakimka talada dalka ee Soomaaliland ayaa waxa uu maayirka caasimadda magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Aydiid Maxamuud Soltelko oo ku tilmaamay inuu maamulo qayb ka mid ah wadanka taasina la barbardhigi karin gobolada kale ee dalka ee tusaale ahaan ku soo qaatay caqabadka ay dhismayaasha isla markaasina la barbardhigo caasimadda magaalada Hargeysa Maxamuud Kale Soltelko Warde Cabdiraxmaan Maayir ma ahe waddan dhan Badhkii buu xukumaaday haddaynu ka doonno inuu wax u qabto sida ama berbera ama Hargeysa wardeedina u faarina ilaa wa tuulay wixii markay isaga la yeegay haddaynu taa ka doonno shan berbera way Hargeysa shan berbera ama lix berbera hadii aynu soo qaadano intan mucaaradku ka sheegay iyo nin ay waxay isku jireen iyo nin ay baloorku isku yara fahmi waayay aynu dacayda soo qaadno ibna suuqa dhigdhigno xisbigeena inay dacaydeen waxba isaga yeeli miinay dow iska noolaa uu noolaa hadduu joogo waa reer Hargeysa taa uu noolaan doonaa laakiin xisbigeena inay dacaydeenina laba musharaxba oo kulmiya laba xildhibaano laba maayir oo kulmiya baan sharaxin waa maayirka burco iyo maayirka buurami horta nin hadii golihiisa deegaanku iskala culoobo ama mucaaradu la culoobo dabadeedna wixii la doono laga sheego waa saddexda magaalo midda siday ahaan jirtay maaha ilaaba inaa abuurtay midda maaha sideedii way ka wanaagsantay mid waliba waana maayirada waana maayiradeedii ismay soo sharixin labadaas kuwaasina waxay isleeyeen idinku waqtigii indhii wax qaban karayseen qabateen kuwa dambe u dhiiba kuwana waxay isleeyeen waxa qabateen dhammaystira kuwa soo sharaxay waa intaasu kuwana waxaan filayaa kursi jacayl uma keenin kuwana wax qabad la'aan umay hadhine jaaniskana bixiya waxa qaban karayseenna qabatay bal kuwa dambe hasii wadaan weliba kulmiye noqon doonaa bal waxay qabteen xamsad alxa wararka telefishinka madaxa banaan ee saar magaalada Hargeysa.